iyadoo maalintii shalay xabsiga loo taxaabay wariye Mubaarak Cismaan Nirig oo ka hawlgala telefishinka Star iyo sidoo kale wariye Axmed Saciid xilli ay ku guda jireen hawlahooda shaqo ayaa saxafiyiinta ka hawlgala magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo waxay si kulul u cambaareeyeen xariga sharci darrada ee labadaasi saxafi lagu la kacay shirka jiraaydan saaka isugu nimay warbaahinta gobolka Sanaag waxa ujeedadeedu waxay daaran tahay wariyasha hawlgal jiray warbaahinta berbera ee lagu xiray maalintii shalay saldhiga berbera waxaan leenahay xariga wariyashaas lagu la kacay labada wariye kale ah Mubaarak Saciid Nirig iyo Axmed Saciid waa xarig sharci darro ah wariyashaas haddii shalay la xiray waxaa saaka wararku nagu soo gaarayaan iyagoo sharciga iyo maxkamadda midna la marin haddana jeelka weyn loo gudbiyey taasina wax maaha sharciga wax dastuurka u yaala Soomaaliyana maaha baan qabaa xukuumad waxaan ugu baaqaynaa hakadeysa wariyasha cabrinta iyo cagajuglaynta ay ku hayso iyo xadhigan aan loo samaynayn sharciga askariga loo soo diray loonanayo jeelka uu geey waxaan leenahay wariyasha sharci ha loo soo maro oo ha loo hoggaansanaado go'aankii guddoomiyaha maxkamadda uu hore u soo jeediyey xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay wariyasha xurriyadoodu soo celiso waa saxufiyiintii gobolka Sanaag halkan isugu nimi oo aanu ka xunnahay xadhiga loogula kacay wariyasha magaalada Birbira maalintii shalayheed lagu xiray maanta la noo sheegay in loo dhaadhiciyey xabsiga weyn waxaanu leenahay runtii waa xaq darro ay ku xiran yihiin wariyashaasi kiis iyo wax lagu qabtay oo ay sameeyeen ama khaladaadan ma jiro warqad lagu xiray oo xadhigooda loo adeegsaday ma jiro sharci xalaaleeyay ma jiro waxaanu leenahay haddaanu hayo saxufiyiinta gobolka waxaan ugu baaqaynaa maamulka Birbira iyo xukuumadda Soomaaliland inay degdeg wariyasha xurnimadooda ugu soo celiso oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan xur u noqdaan waxaanu ka xunnahay xariga nimanka wariyasha ee lagu xiray Birbira waxaan leenahay xarigaasi waa xaq darro ma aha mid sharciga waafaqsan waanu ka xunnahay waxaanu xukuumadda iyo maamulka magaalada Birbiraba u sheegaynaa in sifaha xarigooda loo soo maro sifa sharciya waxaan u aragnaa tan iminka la wado ee saakan lagu geeyey saldhigga weyn inay tahay mid sharci darro ah oo aan sharciga waafaqsanayn isla markaana ay ka mid tahay tacadiyada iyo caburinta lagu hayo saxaafadda Soomaaliland waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa inay la sii daayo nimankaa isla markaasina xorriyadooda loo soo daayo maanta waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah wariyaashii gobolka Sanaag inaanu ka hadalo xadhigii maalintii shalay lagula kacay laba wariye oo ka hawlgala magaalada Birbira oo la kala yidhaahdo Mubaarak Cismaan Nirig iyo sidoo kale Axmed Saciid waxaanu leenahay wariyasha la xidhxidhay isla markaasina saaka naloo sheegay in loo taxaabay xabsiga weyn loo gudbiyey iyadoo aan la marinin wax maxkamada isla markaasina jirdi loo geystay waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay xurriyadoodii u soo celiso oo ay sida ugu dhaqso badan xurriyadoodii ugu soo celiso si kastaba ha ahaatee xukuumadda madaxweyne Siilanyo ayaa caadaysatay xadhigga aan sharciga loo marin ee lagula kaco saxafiyiinta ka hawlgala Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishinka caalamiga Star magaalada Ceer Gaabo